قبيل عمود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي الود سلامتين ميل والبود كوسو قنتين بقى ولكن عبد الرشيد اسماعيل هودالي هل كديقة داونة سانة وهودالي ما انتا عمود بين سويق دونا هل كاسين وقت يرقصو قادم دونا إن شاء الله إذن كان داون دونتين هل كانت كلانا سعون دونتين عمود يقروح ذا دا وايو روبا ما انتا دايت شويق آدو معاني هاي وحانك على استي إنان إذن صو دوبو أو إذن صو غطو داو شو ناكس Thank you.
محمود meelaha ay tahay markaad Borama timaado inaad booqato sababtoo ah aad bay qurux badan tahay een waxaan galeysa jawi kale mar alli iyo markaad cagtaada soo dhigto sababtoo ah akhtarka iyo naacawda iyo udgoonka ka dhacay hadaad ogtahay ama aad aragtaba runtii aad baa loo tacjubaysa saaxiibyal waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo muuqaalku intaas uu noogu eegayay insha Allah muuqaalkana waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen ha ilaawin inaad subscribe saataan like garaysaan sidoo kale inaad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina wixii fariina ha ilaawin inaad commentiga noogu reebtaan aad baad u mahadsantihiin Allah idin sharfo